todobaad kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka hadiyad side todobaadkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Boorama shacabweynaha reer Boorama ayaa waxaan weydiin doonaa su'aalaha barnaamijka hadiyad side qofka ku guuleysta mid ka mid ah su'aalaha barnaamijka hadiyad side waxaan siin doonaa abaalmarinaha barnaamijka barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Facebook page-ka Nastaaxay Dhweyne iyo sidoo kale YouTube-ka Victoria Production ku soo dhow barnaamijka hadiyad side waxaan ku weydiin doonaa su'aasha hadiyad ka jawaabto waxaan ku siinayaa abaalmarin oo barnaamijka hadiyad side kuugu tala galay marka hore magacaaga Xamde Xasan Ismaan Xamde Xasan Ismaan waa hagaag Xamde ay waxaan ku weydiinayaa hal su'aal su'aashaasi halkan ay bushqadaha aan ku jiraa ka dhex dooranaysa nasiibkaaga su'aashii markaasii kuu soo baxda ayad ka jawaabaysaa Boga san gacanta gali. Bismillah. Xamdi markii ay bushqada hadeed sida gacanta gelisay waxaa uga soo baxday su'aashan oo oranaysa waxaad sheegtaa geedka ka baxa jahannama dhexdeeda. Hadaan isku dayo waxa waaye wallahi ma garanayo way adag tahay. aad bay xamdi u mahadsan tahay su'aashii nasiibkeeda ugu soo baxday kuma aysan guuleysan laakiin isku day wanaagsan oo ay samaysay ayaan uga mahadcelinayaa barnaamijyada xigay waxaan rajaynayaa inaga la qayb qaadato waa hagaag daawadayaal barnaamijka hadii sidee halkan waxaan ku soo diyaarinay su'aalo soo dhawow halkan aad gacanta gelin doontaa boqoshada barnaamijka hadii sidee dabadeedna su'aasha kuu soo baxda ayaan ku weydiin doonaa hadii aad ku guuleysato abaalmarin barnaamijka ugu talagalay guuleystayaashiisa ayaan ku siinayaa makaadu ma furaysid aan u badi dhibaysa maxamed axmed markuu bushqada hadii sida gacanta geliyay waxaa u soo baxday su'aashan oo oranaysa waxaad sheegtaa geedka ka baxa naarta jahannama magaciisa su'aashan weydiisay ah geedka naarta jahannama ka baxa waxa la yiraahdaa magaciisa saquum jawaabta su'aashaasi waa sax weeyaan wuxuu ku guuleystay mid ka mid a abaalmarinaha barnaamijka hadiyad side aad baan uga mahadcelinaa guuleystihii koowaad ee barnaamijka ayuu noqday soo dhawow way socon hadaan u furo aad iyo aad hadaan aftaxo waxaa ka fiirsadaa marka khadka waxaa ka fiirsanaysaa facebook page Nastaaxay Dhweyne la yidhaha ani waan leehay Nastaaxay Dhweyne youtube victoria la yidhaha id ka fiirsanaysaa barnaamijkan hadii sidaa la yidhaahdaa jimco uu soo galaa maanta waa khamiis berri jimcaha kooda duhurnimaa la daawadaa khamiiskan ma imanaysiin khamiiskan khamiis waa boorni maalna hadii sidaa ayaa okay hadii sidii aad baad mahadsan tihiin sida fiican ee aad u hagaajisanteen iyo sida dadka aqoontooda kor u qaadaysaan aad baad ku mahadcelinayaa waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol walaal soo dhawow waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hadiyad side magacaaga cabdiraxmaan jaamac buux qayri cabdiraxmaan jaamac oo waxaan ku weydiin doonaa su'aalo su'aasha hadii aad garato waxaan ku siinayaa jawaab uu barnaamijka hadiyad side kuugu talagalay aad iyo aad marka hore bushqadan barnaamijka hadiyad side aad gacanta gelin doontaa wixii kaaga soo baxa lagu weydiinayaa cabdiraxmaan markuu gacanta geliyey bushqada hadiyad sidee waxaa u soo baxday warqadan su'aasha ku qoran baynu isleegaynaa waynu weydiin doonaa su'aasha waxay odhanaysaa waxaad sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta qur-aanka suuradda ay ku jirto maad markaas sheegaysaa aayadda xuruufta carabiga oo dhan koobaysa aayadda xajinta xuruufta carabiga oo dhan koobta aayadda oo maad sheegaysaa shaqadan aad gacanta gelinaysaa su'aasha kaaga soo baxdaan ku weydiinayaa marka hore magacaaga cabdiftaax baa leedahay oo waana ku dhowahay waran baasata walaal okay walaalo halka nasiibkaaga ka tijaabi waxaad sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta qur-aanka qur-aan waa carabiyan soomaali qur-aanka yacni xuruuftiisa oo dhan maad aragtay aayad baa jirta ay ku kooban yihiin aayaddaasi inta ay ku jirta haddaad sheegtana waad garatay haddaad isla aayaddii sheegtana waad garatay may anigu taawan ka codharay hayaday basa jeclahay aad baad mahadsan tahay waxa uu leeyahay abaalmarin lacageed
oo loogu talagalay guuleystayaasha barnaamijka maxamed xasan bile oo barbarkayga taagan wuxuu ku guuleystay mid ka mid ah su'aalaha barnaamijka waxaan siin doonaa abaalmarin su'aasha hadii laga jawaabo sidaasay ku gubatay ciidanba kama faa'iideysanayso walaal soo dhawow hadii sida ku soo dhawow maxaa leedahay barnaamijka maadaama guuleystayaashiisa ka mid tahay maadaama guuleystayaasha ka mid tahay waxaan leeyahay waxa weeye si fiican baan idiin soo dhaweynaa si fiican baan maxaa ku dhahdaa abaalmarinta aad bixinaysaan iyo hawsha aad bixinaysaan iyo su'aalaha diiniga ee laga jawaabayo ee dadku ay ka jawaabayaan waan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad adeerkusoo dhawo barnaamijka hadiyad side su'aal baan ku weydiin doonaa laakiin magacaaga isaad barnaamijka u aragto magacayga waxa weeye axmed cumar cali badeed barnaamijkani waa barnaamij diini ahayn oo dhaqankeenna hidihiga dhaqankeenni ahaa calayhi salaatu wasalaam ilaa nebi maxamed ilaa aadan nebiyada inuu soo taxnaa waa diinigiina waa wax wanaagsan oo in awlaadda iyo ooryaha lagu tababaro waa wax wanaagsan waxaanu ku wasay iniga faafinaya iyo annaga idinka jawaabaynaba aad baa idin soo dhaweynaynaa axmed cumar cali nasiibkiisu tijaabsanayaa su'aasha usoo baxda ayuuna ka jawaabi doonaa halayn gacanta geli ha kala furin laakiin axmed cumar cali waxaa usoo baxday su'aal aan diini ahayn oo ka mid a culumtan caadiga waayahay waxaad sheegaysaa ninka dunida aynu ku noolahay maanta ugu hantida badan leh magiciisa iyo hantida u haysto ilaahay unbaa ugu hanti badan rabbi waahidulqahaar ayaa ugu hanti badan waayo joogayaa adduunyada inti la jooga unba inantii weydiisee waxa ugu hanti badan ilaahay waxa ugu hanti badan ninka iimaanka qabaa laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah shanta waktina tukanay su'aasha jawaabteeda waxaan siin doonaa dad kale isa ay uga faa'iidaystaan walaal soo dhawow waxaa lagaa daawanayaa barnaamijka hadiyad side marka hore magacaaga hodan caliyey bushqadan aad gacanta gelin doontaa dhowr su'aalood baa ku jira ti aad la soo baxdo ayaan ku weydiin doonaa insha allah hodan markii ay nasiibkeeda ka qaadatay barnaamijka hadiyad side waxaa u soo baxday su'aasha odhanaysa waxaad sheegtaa ninka ugu hantida badan leh caalamka waa sanadkii u dambeeyey markii hantida la qiyaasay magiciisa iyo hantida u haysto